وحماشاس كبعيا هو كحنا رالي كمين إن ما أنت دتك ربيتان كيسة أرى الوحى اللي أنا صوت قال معه ربيتان قدتك هلا احترامه قريها هلا بيجو حبده هلا جوجيو هلا وضع حدلو ميسك وضع هذا الكهل السوقي ما هذا هلا وضع حدلو شو مالي مركي إني دجال ولقيت كنترت وح كلفة يعني كي قربنا ما أقوله إن الصومالي وح قدنا نحد الله صورة ما أقوله نوالي بوح الربا إنه ماركتي كون مع جيجينا أسوق مل أو كويش مع بوسا وح الصومالي قدنا هاي ولقيت إيه ماركتي لون قاس كنتران ما أنت مركي ضدك قص وضياشة أو كامر قاطع كامر قاطع عارتك مركي سو حبتك بلا بين جروي بيسوق عنها كلام الله هدي وياه مدحوينا ده أو ترى يدلك لكن وح عداتي إن يهين لبان إنه عدس كهايسته ما أنت أنا وح أي إنه وكل دوين هين هبا يراتي هدانا شعب كرير بطلان ملك استان شوقنا ما إيشراني سيد عبد الله الدني إيوه معارض كمد كستبها هذا أنا كواحد معارض كا دار عقد بيد جين دتك سيد قال يه ولا بحس بي وحس بي قد ولد يحس بكسر كشيء ده بلن كنا دت غير جرو عيال كدو دجين ما waxa meesha ku dhimanaya waa dal lama ooyaan oo maata marka wax dhigi kara qofka tanaasulka maanta looga baahan yahay waa madaxweynaha wadanka marka dawladda Puntland madaxweynaha ka isaga tanaasulka looga baahan yahay xabadu waa marti la kuma danaa wiil ku dhintamaana wiil kuma dhashto sida kala na marti la kuma danaadeen waxaan dhil lahay gaar ahaan gobolada dhan aad waxaan xasashii qoola talin lahay inay imaaratay la kuma danaade gudi wax xil saaran arimahaas oo wax ka qabto qaar kamid ah xaafadaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa imika ka soconaya dagaal u dhaxay ciidamada dawladda Puntland iyo kuwa la safan mucaaradka kuwaas oo ka soo horjeeda wax ka bedelka dastuurka Puntland kaasi oo maanta la horgeeyay baarlamaanka maamulkaasi isla markaana ugu dambeyn ay ansixiyeen wax ka bedel in lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi illa ihaatan macda khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay dagaalka balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in hal qof oo shacab ah uu ku dhintay halka mid kale uu ku dhaawacmay rasaasi ay is dhaafsadeen dhinacyada halka ku dagaalamaya hase ahaatee madaxtooyada Puntland wili wax war ah kama soo saarin dagaalka barqanimadii maanta ka qarxay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland walow madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horey uga digay in deegaanada Puntland ay ka dhacaan dagaalo siyaasadeed inta kadib muqaal baahiyaha CBA ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho weydiiyana aragtidooda ku aadan in qaab siyaasadeed dagaal uga qaraxo deegaanada maamulka Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe laguna dul dagaalamo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi waa kuwan qaarkood oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dagaal ka socda caasimadda Puntland ee Garoowana horti waa mataqaana wixii mas'uuliyad ah oo meesha ka soo baxda waxa qaaday madaxweynaha dalka maadaama oo lagu kala aragti duwan yahay laba beec ciidan loo kala baxay ciidan dawladda taabacsan iyo ciidan taabacsan oo ka soo qajeeda marka waxa aaminsanahay mas'uuliyadda meesha ka dhalata inuu qaaday Sayid Cabdullaahi Dan daar aad bay degan yihiin dadka si dagaalaya waa laba xisbi waa xisbiga dawladda iyo xisbiga soo qajeeda badankoodna dad reer garow ciyaalkood u degan yihiin maaha waxa meesha ku dhimanaya waa dad lama ooyaan oo maata marka wax dhigi kara qofka tanaasulka maanta looga baahan yahay waa madaxweynaha wadanka marka dawladda Puntland madaxweynaha ka isaga tanaasulka looga baahan yahay markii aan fikradeyda kula wadaagana waxa sidaad ogtahay waxa isku haya meeshaas oo ciidamo dagaalka socda waa ciidamo u dhaxay dagaal u dhaxaya ciidamo ka amar qaadanaya mucaaradka iyo ciidamo ka amar qaadanaya dawladda labaduba waa dad arxaman laawayaal ah oo aan u turin shacabka iyo magaalada midna mid kastana wuxuu eryoonayaa danahooda kala qaadimaya marka horta labadaas aan soo raacinaya laakiin eeda waxaan saaraya maadaama aan ahayn xog ogaal ah oo og arintaas meesha ay ka quruntay og waxaan eeda saaraya oo maanta meesha wixii ka dhacay aan dusha ka saaraya isimada Puntland xabadu waa marti la kuma danaa wiil ku dhintamaana wiil kuma dhashto sida kale na marti la kuma danaadeen waxaan dhil lahay gaar ahaan gobolada dhan aad waxaan xasashii qoola talin lahay inay imaaratay la kuma danaade gudi wax xil saaran arimahaas oo wax ka qabto marka duu ila raadana wallahi xaaladaha hadda garow qaas ahaan laasta aanood sidoo kale wax dhibaatada ka jirto dhan wallahi waa ka damqanaya marka haduu ilaahay raado waxaan rajaynaynaa in faatixada iyo maaragtay loo kuma danaadaan iyo aan ducaysano in maaragtay ilaahay dhibkaas naga qaado siyaasadda soomaaliya dadkii jihay lahay oo metili lahay gadaalay jiraan
dadka ugu yaraan qariiban reerka qaribay nin waliba ninka reerkiisa ugu qaribka badan oo Soomaali u soo hordhig Soomaali marka inay dagaal waligeed ku jirto waxa kalifaya ninki qaribnay ma ogolo in Soomaali wax u dana dhaxda la soo dhiga ma ogolo nin waliba wuxuu rabaa inuu ma aragtay ee kuwa macgagiina asu meel oo ku jamacbuuso wixii Soomaali u danahayna waligeed ay ma aragtay dhulka koos ku jiraan way Soomaali maxaa u dana waxa u dana in nabad noqoto waxa kale u dana in khayraadkeeda la soo badbaado xabad iyo birri ku jiro in la soo baxdo wax Alla iyo wixii dan Soomaaliyeed siyaasi ka fikiraya habeenki xalay tagay tahay inuu sun jirin Abdulqadir Maxamed CBA Muqdisho